waxaan u dareemay wiilsan nimankii u daba socday baasho shib ah gam nimankii hor socday odalkii goostay waxaan sidii wiil waad yar lulmootay nimankii way talaabsadeen boodo ka gaad figigigtaan idi bay kirkirkirkir iyo bahal dhagax wab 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 ninkii wala saaray royal modern homes waxaad ruculeysood waayo soo rafaad daba raasameelka dunidiyo rugta lagu nastay loo riyaaqay waa royal modern homes waa raas qabow royal reero lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarreyso ragna soo hanaanshay waa royal shirkadda dhismaha ee royal modern homes waxa ay dabaqyo mataanaha twin towers ka dhisaysaa xaafadda backlands ee magaalada nairobi guryahan waxay leeyihiin qolal waasaca garoon weyna caruurta ay ku ciyaarto masaajidkii jimkii supermarketkii goobtii dabaasha dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii baakinadii gawaarida waxaa sidoo kale guryaha royal ku xeeran xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin basantaj ama qiimo gaaraha oo lagu xirayo balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo waxay faahfaahin intaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda marka intaas oo cimilo ah oo qurux badan in maanta aan ku ciidno oo aan asxaabteennii iyo qaraabadeennii aan idhaahno ciid mubaarak kulley waa nasiib aan dadka aan meeshan ku ciidin aan dheerahay aad u weyn weliba aan ku sheekaysano aad u weyn horta maadsan tahay waan dhowahay ciid mubaarak baan leehay dhammaan dadka daawanaya barnaamijkan xiisaha leh iyo xamaasadiisa wata meeshan waa meesha horta ragga lagu maali lahaa weeye maanta markaan soo soconnay wax sheekoo igu soo dhacay ma jirin lakiin markaan imaaday waxbaas igu soo duxay sheekooyinah waa meesha loogu talagalay qofku markuu yimaado maskaxda intay u degto in wax walboo xitaa uu hilmaansanaa soo xusuusto waa jawi inaba heerkiisa iyo xaaladiisa aan la qiimeyn karin waaye waa jawigi loogu talagalay in laga helo caafimaad farxad deganaan looguna talagalay inay ku sheekaystaan axbaabta asxaabta ehelka dad mudays waaye waa caruurta iyo waalidiinta say maanta u camiranta horta maynu camiran jirin awal hore laakiin ciidda maanta keenaysa meeshan say u camiran tahay waxaa jooga xildhibaano waxaa jooga waalidiin caruur baa joogta culimaa joogta dhallinyaraa joogta saxaafaddii baa joogta yacni waxaa is leedahay maanta meeshu waaba xaafaddii isli qayb ka mid a iyo halkan soo guurtay marka waa jawi inaba aan la qiyaasi karin waana ku faraxsanaa runtii halka inaan nimaadno asxaabtan wejiyadu quruxda ban yihiin inaan waqti ku qaadanno waxaan idin leeyahay dhammaantiinba intiina halka fadhida iyo intana daawan doontaba amana daawanaysaba ciid mubaarak waad magacyo badan tahay sida dadka ay kugu yeeraanba qaar waxay ku yaqaaneen afkaadho qaar waxay ku leeyihiin sheekh cabdiraxmaan kulley dabcan magacyo badan oona garanayn oo kuu qarsoon yihiin su-aasha aan ku weydiinna waxay tahay jawiga maanta meeshan aynu ku sugannahay aynu usoo banbaxnay marka aad qiimayso maxaa sheeka oo maskaxdaadii godlatay horta maanta waa ciid maalintan ciidda ah yacni maalin kastoo maalintaad joogto bay ku xusuusaa maalmihii iyada la midkaaga ku dhaafay ee ku soo maray ciido badan baa isoo maray oon tiradooda aada hadda loo sheegayna waxaan ku ciiday marka duruufo kale gegedisan qaar waxaa jirtay intaan magaalo ka tegay oon sidhi magaalo kale ku ciid anoon tii kala gaadhin ay dhaxda igu gashay oo ciiddaasi dhaaftay ciiddii ku dhaaftay allah u naxariista ciidaha isoo maray dhowr baan marka xusxusuustaa ciid waxaa jirtay waalidku kolku mas-uulkaa yahay xaafaddii inaad ku nooshahay xoolo aadan shaqaysanin oo dad kale leeyihiin inaad ku ciiddo baad iska jeceshay boqolkiiba boqol tu ani xoolahaygi laygu ciidsiiyeyna way jirtay sax dib laygsheekada daata ayu dulbartay yani ciidaha kale igu soo dhacaa waxaa ka mid a way fara badan yihiin ciido aan gaaris ku ciidayna way jireenoo anoo yaroo uul kuusan aan ninkaas hadda gadhka lahoo isna laftiisu waagaas ruuf yar ah aan isku meel ku ciidnay sax ciido si wanaagsan igu soo maray aad uma xusxusuusto sax oo ciiduhu dee kolka isku mid yihiin laakiin tii ama dharka lagu diiday ama sidaa oo kale baadiye kugu gashay intaad yani istiri hadda tusaale ana waxaan ku dhashay magaalo la yidhaahdo fiiq fiiq ha fiiq marka xoogaa waa gobol sax
marka fiiq la joogo marka dadku waxay jecel yihiin inay galbeed ku soo ciidaan oo ama baabili aadaan ama jigjiga aadaan ama hir aadaan magaalooyinka oo magaalooyinka kuwa ka roon roon ninka marka xagga ku soo ciida ama holdayga maalmaha fasaxa xagga tagay aad weyn garaada badan buu dheeriyay kuragii uu kaga tagay meesha iyada hayda yareed yareed marku yimaado bilo iyo wiigag ba isaga uu la dhageysan oo wax badan uu ka sheekeyn wax soo arkay uu ka sheekeyn sax خضار وصو أركو كشاكين، ماشى عيد أكبحين، أنتوينكي وكشاكين، نين وحان حسوس توان وشاكين يي وحنات الما شو حوارك إسلام، ماشان بدأ عدى أما جاية ده لده، شي شدة، شي شدة، إسلام عبي سو أرك شو، صح، سو نو شيء وجرنوال، هيد وح حاجة أنا كقيق، حاجة أنا كور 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 كله، صح، حاجة اللي لقى نوجة هيو. حق انك وحبو كون وحبو تلامي صح واسورين وين وحان رنك وحاك سوق الضمي هذا وين وانا قلتك ما اقول واحد سوحان فاهمين نمي عجيب ان حيامي كلا ويشيك وحاكم بدها قاعد سدح لغوض لابو يوليو ان صبنا على بعض نلعب وسدح لغوض بجاش كان واقي وضن كسوبي لعب طيه هاد بنمي هي بجاش كل شيء ها مرة قاعد سدح لغوض لان ارقني بيوليو كانوا صح. كانوا مركا شيكوين كاسي ان ادي لغايا شيكين ان ادم قالوين كادات تعش بقول كيف بقول ادو سو عرقتو ها ان فيق وان مركا انا كبح حتى فيديو شو دو انا بابلي يا مركا ميل قمان وصوك عاصمة دا نوغو دويت كوحكت او لوس لغا هلو حاسر مركا بابلي اعتقتان انا يمي ديگا يرايو صاحبنا انا هنده هان ايگا يراو والالك يا بوها هرنا اتسي تقتاني صح قاري ادو ايديب قاري ميتشير لما هلو وحوا وميشو وميل بندوه قاري وان وينو حاسر مركا ميل gowarida da galbeed ka timaada ay soo yirkirgaa dhulku waa dhiiqo dhiiqada aad xirana sax gowarida galbeed soo gaadho soo gargaadho jidid kan tuulooyinka u dhaxaya aad si tagtaan barti baan luka soo qaadnay meeshii tuuladi fiiq baan ka qaadnay habeen oo dhamaas si soconay maalin oo dhamaas si soconay habeenimadii baan tuulo ku dheelmanay tuuladii hadana bal wax gaariyo aad noo ka waa ka weydiin ciidii mise casha kaaras ciidii marka shoo soo baxayna laba iyo waxba kaarsana mise saddex wax saasa adi meeshii ergoontay anaga tuulada nadiin isu soo weynay tuulo ma ayna gobolka naga isu weynay sax caasimadina gaani bi dhaxda naga dhamaatay taas ciidas calal xumaan u hayay sax oo malaha malaha iga ma baxday aad weyn een ciid kale ayadana jirtay waxa jiray orgac la oran jiray buraale hay ka cadba dhashay orgi baad loo jeedaa dad badan orgac ma garanayaan orgi buu ahaa orgi ha orgi baad loo jeedaa or iyo gacdan ma kala reebtaan buu mid reemudiga maaligii marka or tigartay gacdan dambe xagee ka socotaa buu marka or gac iyo orgi waa isku mid orgi waa jiray aan lahaa orgiga aan lahaa sidoo igu soo galeysa adag bay ahayd ri waa dhashay ka cadoon jiray xaafada loolis jiray cadays kaga maal jiray orgiga marka aniga hooyadii waan ku kala wareegnay ada ku wareegay ana mulkiisa ku wareegay dhaqaalayn badan baan markii u sameeyay aad weyn orgiga markii aan anigu dugsiga ama iskuulka aado mararka qaar inuu raaca laga yaaba oo ku raaco iskuulkii dugsiga meelaha ay raaco intaan galaas ku jiro meelaha horta ama uu joogjoogo ama meelaha suuqa intuu igaga hadho marka soo baxayo waxaan u soo qaadi jiray ragga qayilaya maartay magaalooyinka meelaha hor fadhiyada calaanta chatka intaan uga qaado garaabadii haa oo garaabadii meel u dhigo u mirqaamo yaa boodboodkiisa fahm uga qaadiya xaalana mid qaad aad u weyn haa bid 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 orgi marka sidaan sidii ugu biilayay iyo wuxuu leekahay geedkan oo kale baraar buu noqday noo wuxuu noqday dad dilo hoo ciyaalka kaagu diraa faadhi yalaad kala daan sax anigana saaxiib ila aad u weyn unti waa la dhaban la yiri baan gaari hoosta ka geliyo saan garaasa u marinayo aan wada usa ka dhigay tiliid baalka intan la eega sidaan qurux badan buraala loo jiro sar shan burood baalka ku laha aad u weyn oo laalmada maal maal ma kamida oo ciid inay soo dhaweeyo aad waxba jiray munaasabad baa jirtay munaasabada xoolaha loo qalaa aad u weyn anoo dugsiga socda ciyaalkii xaafadaha deganaa oo dhan baa orod iga horyimi wax ii sheegaan ba garin waaya baraaraba kubaa sidan laba buraaba fahmi wey kayladu waa inuu khoof jirana waan gartay waan dhowro makasaan maxaa jira soo raacayo buraalo carabka intuu aan leahay kurkiisii go'an yo meel yaalla arkay naxdinta igu dhacday waagaas naxdin ka weyn iguma dhicin madaxaasaan laiga jiiday wax loo xasamayn kara adduunka igu madoobaaday orgac yaro la qowracay moogta waxaan sawiranayay orgacan soo gad lacag intaasa sii meelaha adiga waagaas wuxuu ahaabaan malaynaya soddon riyaal konton riyaal hadduu u bato oo birta ethiopia ha koob shaah hadda ma goyso konton bir soo sii konton kaa birood laba bocood oo nacnac qoriga nacnaciid dheedheeraa soo sii
دكسي جمرك هتكسب بحده دكسي جمرك تيجي عيالك ولا يستاك كإيبي بيزنس كسمه بيزنس كسمه لا والله بعد مرك هتيجي بسيط هلا ويجي بسوي بدن لعقت موقته لا بعد درسها بابيل ودرسها هدنا هدنا قاعد يس كسفر يا دين نقول لا يا قادم هاي أنت إيش وقت ترى الروح حكوا كان أفر بعد تريب كتمبه إشكول كادنا له يستاك هلا لو كذا أبغى بوقت هذه وقت شنب عود لب عود مركز دكان كواجع العقير بالغ فري إن الدكان فرط بيزنس مان بان حكومن يعني واحد ديارني سي بيزنس إنها فرطه تاجرني ما أرجع عنك باللعبات إنها سمية ريموت أكل لافين أرجع على قل نسمة لهين كل كلا قل مركز عن يحافظي دجال عندك بان دحمري حلاي بلن قاعد مركز العقد اللي السين يقين لك السين عام وبالغير أنت أتكو يبين لهيد أنت أتكو يبين لهيد أرجع يا بالغوش شو بيهو يديتر مساسة ها هي هي وكوشين أنا قال حتى عليها يس لكن ده بقالو ما كن ربي لقاله إني لايسين آمني يعني رهيو وهي واسكسوت. لعكتي إيه ولاي بلن قاضي وليير مرمري درهم بالغوسين بهدنا ليير. درهم بالغوسين. ها مساسة ها. أرك يعني يوحن بهوي ذي بعنا هاي لكن ده أنا جا مركا يضع. ملكي ذي سأذل هذا كبوري. ها وحساب حمو. دكان بالي جي. در كل بلاقي قاعد لها درك عيد إنك عيد لها وتحقق لها ونحقق لها يا أرجع لها وبدش جرام كان غير كلها يا اللي هو درك صورك معنا قاعدين هو درك عيد دين واحد بابا كارس صح كان حافظ دي كان إسكت دايما كل إجيال لها كان بلاقي قاعد ما حد شرته لي وعلى جوق في البلدي بعد صندوق ومشي الله بيرها بقب في البقرة بلوسي عيدك ويدي صح وأنا أمسي روح كله ما هيتري عيال كان كلامنا دارو سوق قدي هذا الحين عيال كونه ويجو أويا هلا الله بيتري عيال كله إنتان وقص سوق قدي أيوة هي ماندي أنا ونن مركز دب عسيتان اسمه ده يا موكت حاجة اللي يقدر كنا يا عيد اللي يقدر كنا يا عيد يا قادي قب أو نمك هي أدر الله سوق قدي أنا أرجع أنا لقيه قورعين أنا يا ذي كيو أرجع لقيه قورعين برجع عيد حق ولا هين اللي يقول يا ليسي عيد داسنا وحلي عيد سي حلاي كان عسى عنكم فرا لا بروس هذا وين كان حق على سنة هاي ها شكو يجي شكو عاد وعشيب ولي وعشاك بدين صح عبد الرحمن لولي صح هم يقول عيد سي عبد الرحمن كله سقليمي بلوه سقلي سلدرني برك اللي قاطي ومن وقاس قاطي ومن مراخ قاطي وح باقي السودان قاطي ويرنوا شغني وانا اسكب بالهر ولا اسكب قبسك صح وقاعد يجي حاجة سكي جلي وانا اسكب هاي سين شكلي واحد نوع عريس بصدق بصدق حجسي بصدق حجسي شكلي صار بصدق شكلي بصدق ح إيش إيش شكلي أنا وجلاس أه معلن هذا دنتي ولا دلالة الله نحرسته أبتقيها الله نحرسته ها أنا أدش على يو معلمين توحوا يجد وانا دوالي نويها معلمين تسكول كانوا يحوي يجد وانا دوا أبتي يحوي أبتي كل كل جيم هادو معلم شكوين لو ده جوه بقول كيو بقول مر كان حوجا بورن يحضرين حس ده ما نقول ديراته سواء حتى حس دي سي أنا هين مر كأيضا يونسو قلي شكوين كل شيء مركز شيء كانوا سمعينا مركزها معلم حسابته أو كله مركو وح سمعينا يو ما حي هلا ما كنت رفاق ده قدر سو استعوا كده وين بحسن هلا دي الله ولا قلنا فتو بحسن فكانس مركا أبتي الله نحرسته إن قبرنا الله واسعية يا وحنا وش كي بصد بحاجة تكتي بصد مركا حاجة تكتي وحيصير تكف تكف الله يصبع ويجاد حاجك حاجك ويجاد ها ويصون نقطة مال بيستكتي وفرستي وحبر دقاق قدن يا سوق تكتي وحيد هند بصد دي على صوب وقنا يا حاجك تكتي هذا إسلام وينه حجك كسر نقطة مركا إذا نبيك يفتح قلال نمد يوحي سميني سيا دكان ياشي سكديس نيو حجر مركا دكان عدك وكده حي يدي بصدق أو تير تير ليرة هذاك تيرة والله يروح على تيرة وبرك على ودادي صوب وقنه وسوا حج سي سوا حج ذي حيرو نيو يقدر داي مشاس نيو تكية قنوك نيو تكية يقدر داي نيو مشاس سلانتا عنا يسوا نخربينه حلا يدي ورمايا إن مريا ويسواح كذا ويحده ويس بدلي ويس بدشي حوري وأنا قلناه هال علامة أنا كوا قلناه ده هالكي علامة ده عليها ذهين وليه هدي له ذا علامة دي أي له ذاي ويس كتكت وأنا ويس كسر نقطة حد يروح كجيرة ما أحب الله جمسوا أقبله أدوي هدي لكن بصدع سي علامة ده عايز كده يسوا لجوا ولا صو أقبله وأنا وأنا جوري أنا هرب أنا قلي يريد يستعجل إسكا ورناي يروح سلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله وبركاته ويتريو دي يضع عدك جيدة يسو اسكت لغايسا حاجيت حاجيت انوك شاينو حيابيه دي بابك هاي ويحو دان دي اللودي اذوين
marka bisadu isba markay wax gaadayso ninkii yaqaan ba yaqaanay is ururinayso dabada isa tirada marka way wareejisaa wareejinta xasaynta saynta asiba haday dhaqaaqdu yiri way ugu soo maqantaa aniga ninkan waa yaqaan dhaqankeeda moogta dhaqankeedu yaqaan wuxuu arkay marka uu calaykum salaamteedii iyo dabadii oo sidan leh sidaa leh arbid ollo maxaa ni sheegay wuu iska tagtay uuna iska tagtay uuna iska soo noqotay wax ka jir male fuulay hadda diday tiktok TikTok iyada oo bartan dabada walaaqaysay oo islulaysay islulaysho qawneed yay intay inshili ma heshay ya xajki tagtay xajki tagtay xajkuna wuxuu leeyahay shuruudu leeyahay arkaan iyo wuxuu leeyahay waa waxyaabaha la dhaafi karin buu leeyahay 100% iyagana tagun bay kaga dhagantahay tagun bay bal waa ya tagtay maxaa sameen xageed wax ka bilaabay xageed wax ka bilaabay iyagu way tageen waxay ka bilaabeen marka selfie halkan aan joognaa halkan waa sidaas waxa ka dhagay ximid ha waxa ka cibaadada loo tageen waxa ka dhigeen video waxa ka dhagay ximid oo ay arki jirteen marka barka vlog bi nooga dhigay waxba dhagta u dhigayaan oo sheekh sudeys oo allahu akbar markii la yiriibay qosol u dhacayaan oo wallahi waa sidays ay maqli jireen marka dadkii xajka way iska tageen uun wayna iska soo noqonayaan intooda badan acmaashii ma gudan acmaashii haddii waxay u baahan tahay moogtahay sidan marxaladan iyo daaqadan ay ku jiraan ba inay ka baxaan bay u badan tahay iyay u baahan tahay 100% niyahow sheekooyinkaaga badda waa ku soo noqonaynaa mikrofoonkan waxaan ku wareejinayaa in xagga iga soo fiirinayo abwaan cabdiweli soo dhow dee waa soo noqonaynaa جابر ها سدو ولو عيد العافيه عيد مبارك تقبل الله مني ومنك شكرا انت ما انت نيو حن كو سوغان هاي دي سدا انا هاي بك ترجميسه صح ولي غاشال ما انت دن برت صلاه ميشن كنت كدي مر دويد با نغه شيكاين صاحبك برو صلاه ميشن كنت كدي شو 10 كون قف كو دويد با كنت كتي صح واخ سدا دا ولبسن بان واي weli waan qarsada dharka markaa waxa salaam laga cayuma kuriga ku xareysna iridan la istaago wax wato malaha marka maanta ciid oo ciid barakeysan himil agrafan iyo waxaan joognaa meeshan jawigeedu aad arkaysay sidoo yahay 100% nin haysta ma la weydiyo ma yeyn nin aan haysan waxa looga sheegi kara waxa looga sheegay hey maxaa maskaxda ugu soo dhacay waa sheeka oo asxaabta la wadaagaysa nada sheeka markii la yiraahdo Soomaali waxa tiraa sheeka ba sheekay ku dhiibtaa waxa waxay kaaga coranayaan dirta ciid mubaarak baan leh ciid wanaagsan wali watan oo kale gujoogaan kale joomeeri li hees jiray heesta ku wacna okay soo nadan hees ummada una taawanaysa yaa doonte heesi ma hayo waxan ku galaya sheeka yar markan libaax la yiraahdo waan ka baqaa aadu dadku dhan baa ka baqaa ma yaanu waxa haysinere soo shabakh ku jira ma soo banaan joomaar marka biriga hore ayay maamaha hooyada ayay iga sheekeen jiray libaax baa soo dhaco neef buqato adag iyo hebel aha sagaas intaas ka jabsheeyo waxba soo sheegay magaalada jigjiga ninka cabdiraxmaan ayaa yaqaanay sax xaafad kamid oo la yiraahdo waraab salaan oo hadii qorraxdu ba dhacdo xaafad la yiraahdo waraab salaan hadii qorraxdu ba dhacdo waxa jirta uu afarta koona ka soo ciyahay dhurweegu sax xagaanu ka iimaanahay xagaanu ka iimaanahay xagaanu ka iimaanahay xagaanu ka iimaanahay sax ma garata aad u weyn deedna guribaan anoo yar saaxiibka cabdirashiid la yiraahdo ka cashayn jiray anoo inta cashaynay ana fadhiyo noocaan oo kale taa fadhi carbeed aan ku fadhiyo asna meel u dirin ku tukado halkaan oo kale rooga fadhiyo buusheeke libaax iga sheekeyay sax baribaan anoo yar baan geel raacay oo waliba daba dhoon aho wuxuu yiri geela wuxuu nin weyn baa ila jiray iyo laba nin oo maxaa la yiraahdaa raaciyaasha qowsaarada ba geela ila jiray hadhow casirkii kii weynaa geel ku maqan ba casirkii geeli markaan soo kaxayno golihii keenay maqribka baan geel tawnay bii laba nin oo qowsaara waa diidan biyeed shaydaas ka soo fiiriyaan halihii wanaagta ga dhabeeli waxa la qaranayo walaalana baa xaggana miyiga dawada qanaad qof xoolaha fakii waa la dilaa xarsan weyn kii weynaan kaar qabaa intuu ku yimaan halihii raadi halihii waxa raadiyo raadkoodii baan toosh yar baan haystay halay oo ka daba orday bii adoo meel baan uga daba tagay halihii sax saddex xaalad bii oo riman oo adigu markaa dhalaysa waqti dhow dhalaysa roobka la sugayay la filayay inay dhalaan halihii baan soo helay bii halihii markaan soo helay oo halihii u tagay ayagoo meel farfadhiyaan inta u tagan soo kiciyay waxaan dareemay dhaa xogaa halaha in shaki shaki didma ay ku jirto sax kaas aan bas alaalay waa kula jiraa ninkii libaaxa sidaada markiiba la is helay baadiyaha isku heshiin oo wuu iska soo dhaweeyay geerida
dardaaran ka dad xataa dhagax ku qori karto weyn qortaa boqolkii adam ka gaartay wadad ka gaartay geedo malkumad uu iska socdo sax oo malkumad ka gal guurshadaas tagay beerta dhawrkaas dil weeyo malkumad ka gaajo ka mar halii markaan soo helay soo kaxay aan cabaar soo socdo wixii aan soo dhawahay adoo golhi aan soo gaaray dhul dhaxaan marahay meel tog oo weyn oo xilliga roobka biyaha qaadan biyuhu maraan biyuhu maraan aan ku soo dhawahay wixii halaa markaan soo kaxay waan dareemay automatically inuu idaba joogo shanqartiisi iyo qajaftiisi bay idaba joogtay waan dareemay biyo ana waxaan sameeyay biiri tooshka aan watay waan xagga midigta iyo waxaan maqli jiray xagga midigta dadka uga soo boodayo gadaal iyo kaagaba imaanaya dhagga midiga iska waardiyay togi markaan ku soo dhawahay buulenta wareegay horta galay bi halii ba istaagay ish saa walaal ma dhaqayaan durbo aan dareemay in wax jiraan halii waxaan sirri inta ka kal carlay baal ka dili lahaa qaqabiro mid walba saas inta u riixo hash waa culus tahay baan jilib dub wax leeyahay geel lagu sameeyay halka lagu horaa saa loo xiray saddex kuma taagnaan karto markaa culus tahay fariisaneysa durbo iska fariisteen bi halii markuu arkay in halii xir xirtay waa asna halkan qayladiisa haddii halkaa uga faa'iideysa dadku daawanayo markii la qabiro maxay ka caawinaysaa qabirku dee wax la yiraahdo sidaas labo walgood la isku xira kan waxaan iskugu daray horta marka hore jilib baan saa u laabay marka saddex neef geelo haddana hal rimano kuma socon karto dirbo way fariisanaysaa markay fariisteen qabir baan ugu sii tegay labadii lugood baan isku sii xiray iyadoo marka hore lugtu laaban tahay baan tii kale ugu sii daray inaan ku sii xiro marka socod iyo orod midna waa gabaysaa bi ma kala firxanayaan ma kala firxana wayba fadhidaa fadhi ma dhaafi karto marka waa adiga libaaxada isku ajalma un halkaa halahana ha cuno adigana ha ku cuno si kale kuwa kala badbaadayseen wuxuu yidhi bahalkiiba halkaa fadhiya oo weliba ii dhowo wuxuu yii markuu afka kala qaado hinraagahayaa sileeda ma uurkiisaad ku jirtaa halkaa sheekadu ii marinayso ba waraaba salaanda waa taqaana afarta koora dhurwaagay ka socday inay si suganayeen baad moodaa dhurwaaga xagga ka socday xagga ka socday ninkan magan maxaa ku taqaana bahalka cabsidiisi samaan dhaga oo sheeka la joogo sheekala joogaan dhagaha taagtaagay mid alla xusuus baa kugu soo dhacayo waxay dhahaan dhurwaaq badan oo qaylinaya daad maqashid libaax buu arkay waxun baa kugu soo dhacaya mahalibaax waxbay ku dhex jiray dhaal moogta waxun baa isuka sawira maskaxdaada iyo cabsidii dhurwaaqiyolibaax guriga layr yar baa marka ka shidan guryaha dee waa taqaana dhulkaas daah weyn baa ku jira daahas watel saa loogu wareejiyo halkan barki noocaan oo kale taa dhabta saa igu saaran sheekadan uu ii wada moogta ayadoo sheekada meel khatara marayso libaax halkaa jooga baa gabar dumaashiya uu qabay albaabka saa usoo furta daahi marka saa usoo rogtay managa barkintii barkintii oo tuuriya baa wallaahi ka horgey bismi illahi raxmaan asagu sheekada u fahansanaye ayada way yaabta banaanka waa arintaas maxaa dhacay meesha dagaal ba-an baa shakadagaal meel dagaal ka socda kusoo dhex dhacday bismi illahi raxmaan maxaa dhacay warwaay disheen warwaa anigii warsuga sheekaba sheeka hugeysa moogta waxaa jirta waa aan barnaamij la dhaho qise iyo qosol yaa sii dayn jiray sax sheekooyin besa yaanu ku waxayn jirnay sheekooyin marka fara badan oo aan jeclahay inay ahaayeen 170 iyo waxa xalqadood may barnaamij xalqad ma ah barnaamij oo intaasoo xalqood barnaamij usii qaybsami karo laga yaaba halkii barnaamijba inuu yahay 10 iyo 10 20 sheeko dadka markana la soo wadaagi jiray barnaamij marka aad u qosol badan buu ahaa sheekooyinkii marka dadku ila soo wadaagi jireen iyo kuwii aniga life ahaanba iigu dhacay dadku si toosa iigu sheegeen iyo kuwii email kale noogu soo diri jiray yaa qaar baa igu soo dhaca mar walba sax hadda abwaanka sheekadiisa sheeka ii geysayo sheekaba sheekii kuu geysaan sheeka lagu keenay nin baa sheeka noo soo diray laba sheeku noo soo diray ree afdheer buu ahaa wuxuu yidhi niyahow labadii sheeko midda koowaad wuxuu yidhi lo taanaa lodu intii la hadeeyey iska tagtay hilalka iska soo daaqday soo hooyataa sax lo taanaa waxay hilalkaaba soo daaqday ay wareegtay ay wareegtaba way soo hooyatay dibigii ugu weynaa kuma jiro lodii sax xaggan dhowr xaggan dhowr xaggan dhowr dafdaf male male kolkii la waayey dibigii habeen weeyo dibigii kama daba tegi karo sax gabalkii baa dhacay gabalkii baa dhacay habeenkii baan lix jeclo seexan waayo waxaan isidhi buu yidhi bal aroortii dheelmo dheelmo maya ka daba baxo raadkii qaad
iyo inuu neey waqti hore ayay igu yiri loodu intay barqa baxday unba markay soo barqan noqoto inuu dibigi weyna ka hadhay ee loodu waxay raadkii loodan dib u qaaday reerka waan aan aad uga fogaanay kulkan saa dhowr geedo doomaray unba waxaan ku baxay weeri dibigi halkaas oo kala karooran oo yaala oo jeefa waxaan is idib weeri marka mid ba madaxa kula jiray libaax libaax ka madaxa kula jiray ilaa meesha caagaas oo kala fadhiye dibiga ku foorara laba ka sokayso meeshan sokay fadhida ileen oo geedkana ku sii gabanayaba dhanka shaka jeefa dhiigi bay ka cabeen inta dhargeen bay iska agjeefaan kolkii labadan laga tago laba kalena ka aan arkay ka shishaysaayo ay agjeefaan oo dibiga iigu gabanayaan waa ka dhargeen oo meel fog baa bashow laga arkay quruf qaraftayde waa la ila yaaban yahayba waxaan daydeehayo sax qorina ma wato hal dhagaxaan wataabi أنا مركو حسلاه من هالك اللي بيح دق دق عليه تبي كوف فورنا كله فوجي كله بودو هال دق حان هستاي ونسلك جابين هيا وكل بقيت فوت صار يا ب ب ب ب ب ب مركو كسر دواء يا كسر يدي بودي اللي بيح هو البمش يجوي صاين وأما عرارة أما وحية ما هن اللي بيح هو البمش يجوي يبوي يفرس تي بودي كرتم ويس جابيه برتن كوت تاني برتن كان ويس تاني بودي لا بدينا وصار دافعي كي تبي كوف دينا ما جارين waan kor taagnahay labadii kalena inta saa lay fiiriyo in dhacal caad hoosta laga dhowreen ba lay gabadeey sax bartan soo istaagay waan soo booday inta geed dheer ka soo booday yaan labadii soo dhaafay wiir dibigii ba kor taagnay dibna uma noqon karo horena uma socon karo wax alla waxaan sameeyo yaan garan waayo ku cadaaday shibintaan ilaa aan yardi dib u ruqansaday dibaan ruqansaday dibaan ruqansado kolkan saa uga dhax dhamaaday liwaxyadii yaan haba laga dhibi tagay garal garal ninkii isla ninkii ba hadana sheeko kale noo soo diray waxay ahayd beer baa la yidhi beertuna markayna bixin ee quud laga cunana ayna lahayn shimbirtana laga ilaalinayo oo wax dhibaadan oo kadeeda aad u weyn dadkaasina waxay jecel yihiin xoolihii iyo caanihii iyo inay soo dhamaan aad u weyn meesha tuuladeeda beerta ka ilaalinaya adeerka yaabah iyo niman baa yimid waxay wareen buur waraa beerta ilaali tuug baa tahay waxaan go'aansaday buur inaan nimanka ka daba caraabo sax tartiib baan uga hoos baxay aan daba wareegay maalinta dhamaan sii marka bilaan dhowranayay sax fiidkii markii la gaaday ee bibsada saddex saac iyagoo guuraya daarteen ana aan daba socdo ee bibsadii dham ana marka sheekadan iyo la dhageysanaya sheekadooda ayaan ku socdaa bibsadii baa baxday way aamuseen jaqaf jaqafta ayaa dareemeen buuri hoosta iska taabtay libaax bayna daba socday dhayn buuri ilaa wax inuu jaqaf socdo kolka istaagaana istaagaya way dareemeen moogta waa libaax bay dhayn buuri dadku markuu baadiyaha joogana aad buu dareen badan yahay uu dareen badan yahay waxba ina daba socdo wixiina waa libaax bay dhayn sax waxa libaax la moodaya waa wiilkii iyaga ciidanka soo daba caraabay waxay yidheen intaan halkaa hore galno laba dhagax aadna qaado halka wadada ka gal aadna xagga ka gal shanqadan aan dhagaysanno iska reebna bahalka waxaan u dareemay wiilsaan nimankii u daba socday bahasho shib ah gam nimankii hor socday oo halkii goostay waxaan sidii wiil waad yar lulmootee nimankii way tallaabsadeen boodo ka gaad figigigigtaan idhi bay kirkirkirkir iyo bahal dhagaxa web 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 ninkii waa la saaray alaabayga daaya loo keenay alaabayga daaya saddex dhagax meelaha markay ku dhacday waa la qabtay la tagay ninkaas ni sheekooyin aad u macaan baa inaad sheekada aan sheeko kale oo wiil allah naxariistay isna maanta iga hooseeyaaye saaxiibkay oo geel jiray la dhihi jiray iga sheekeeyay isaga iyo xis isna allah naxariiste yaa geel bay waxay ka kaxeeyeen xaggan dhagax buur iyo reer dhagax buur bay ahayd sax kor iyo waxay u kaxeeyeen galbeed iyo jigjiga isku dhaqana dadkaasi ma ah xagga galbeedka markaad tagto weylaha iyo waxyaabaha yaryar iyo waxaaraha iyo guriga docdiisa la iska xidhaa doc waxaa la dhahaa inta la seexda mooyin inta wax lagu karkarsaday dambe aad u weyn kushiinka iyo jiifka isku dhex jiraan moogta guri soomaaliga inta dambe wax lagu karkarsadaa doc la dhahaa dabkan geedbuudka agtiisa meesha deermaaha waa gudaha deerka agtiisa oo sokee gudaha guriga guri ma seexanaa oo dadku ma seexdaan gudihiisaba weey dabka meesha lagu shido dibi baa ku ag xidhan inta badan galbeedka hadduu doono dameer baa ku jira meeshaas howlgale ma way jirtaa warmeedku waa is-ogyihin waa is-ognaa annaguna halkiibu ka booday markasul yaqiin lilqur'aan alkariim wa culuumihi maraakiistu kala mudan markaska yaqiin macnahaba ka garo waa madal la mahadshay waa meeshaad rabteen muddo wada sugayseen mawlaa idinku simeeye maasha allah dhaha markaska yaqiin oo nairobi ku yaalla wuxuu bulshada ogeysiinayaa inuu u soo kordhiyay qayb onlaynaha oo lagu barto xifdinta qur-aanka kariimka
هنقاد عربي جاي سوماليكا كسيحدة عربكا تفسير القرآن الكريم كها دعوينكا أحاديثة يمتون تكلا سيدة فقيقة وعيفة فاهنين تاسيدة الكلا حرير نبرد شاشتك الموضة.